kula wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa subax talaada taariikhdu waxay ku beegantahay 9ka bisha 2aad ee Febraayo sanadka 2022 qodobada wararka saakan idin heyna kuwooda ugu waaweyna waxa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay mucaaradka oo sameystay ciidamo fara badan iyo xaalka Muqdisho oo ah mid kacsan maxaa la filaya inay dhacaan xog ayaan idin kaga haynaa midowga Yurub oo war cusub ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyagoo ka digay in madaxweyne Farmaajo uu sameysto muddo kororsi safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo u hanjabay madaxweyne Farmaajo kana diiday inuu kursiga ku sii fadhiyo xilli uu amray madaxweynaha in uu la heshiiyo madaxda maamul goboleedyada beesha caalamka oo murashaxiinta mucaaradka ka diida in la sameeyo madaxweyne ku meel gaar ah si xukunka dalka loogu wareejiyo madaxweyne Farmaajo haddaba sidee buu ku fashilmay isku daygan xilka looga wareejin rabay madaxweyne Farmaajo wadamada kale ee saaka aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif oo mar kale ka digay muddo kororsi uu sameysto madaxweynaha dalka ee Farmaajo iyo madaxweynayaasha qoorqoor iyo guudlaawe oo bixiyey kumanaan dollar oo madax furasho ah wadamadaasi aad ku daawan doontaan wararkeena saaka fadlan hadii aad inagu cusubtay inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aynu soo gelinno wad mahadsantihiin waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeena ee xaalka magaalada Muqdisho oo weli markaasi ah mid kacsan iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya ciidamo fara badan oo markaasi ay sameysteen xubnaha mucaaradka ah iyagu markaasi golaha midowga murashaxiinta sameystay warar gaar ah oo helayna ayaa waxay tilmaamayaan in markaasi mucaaradka dalka oo iyagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweynaha sharciga ah ee dalka isla markaana ay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka ay iminka bilaabeen olole kala duwan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ay sameysanayaan shalayto ayay ahayd markii ciidamo aad u fara badan iyo waliba sidoo kale hub fara badan iyo gaadiidka dagaalka lagu arkay oo ay soo bandhigeen qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka ah oo xalayto sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay ilaa iyo shalayto madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed Guuleed xogaan helayna ayaa waxa ay markaasi tilmaamayaan in mucaaradka ay markaasi iyagu doonayaan in ay markaasi dagaal kula wareegaan amaba ay xukunka dagaal kala wareegaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii doorasho markaasi uu qaban waayo wararkii ugu dambeeyayna waxay sheegayaan in xaalka uu markasta isbedeli karo maadaama haatan mucaaradka iyagu markaasi sameysteen xubno askar ah oo iyagu ammaankooda ilaaliya sidoo kalena ay isaga difaacaan dhaqdhaqaaq kasta oo kaga imaan kara madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay markaasi kaga cabsi qabaan in dalka uu si xoog ah kula wareego amaba uu kursiga ku sii joogo iyaga oo sheegay in inqilaab siyaasadeed uu madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo imanka xafiiska ku joogo waxayba ku soo kordha waan idin soo gudbin doonaa insha Allah dhinaca kale wakiilka arrimaha dibadda midowga Yurub ninka la yiraahdo Joseph Prol ayaa soo saaray bayaan ku saabsan heshiis la'aanta ka jirta arrimaha doorashada dalka Soomaaliya bayaanka uu soo saaray Joseph ayaa markaasi looga digay muddo kororsi uu sameysto madaxweynaha Soomaaliya taasi oo la sheegay in ay dib u dhac u keeni karto Soomaaliya sidoo kale waxaa laga digay muddo kororsi aan ku saleysneyn arrimo farsamo iyo weliba sidoo kale doorashooyin isbarbar socda oo dalka ka dhaca qoraalka kasoo baxay midowga Yurub ayaa waxa lagu yiri heshiis la'aanta in la qabto doorasho ka dhacda Soomaaliya waa mid aad u culus oo aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed waa muhiim in dhammaan ka qaybgalayaashu ay sii wadaan inay markaasi si wax ku ool ah ula shaqeeyaan si ay uga heshiiyaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka qaranka hogaamiyaasha siyaasaddu waa inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar geedi socod kasta oo isbarbar socda ama muddo kororsi oo aan markaasi ahayn qaab farsamo waxaa loo tixgelin doonaa dib u dhac xoogan dhinacyada oo dhami waa inay markaasi muujiyaan hoggaan oo ay tixgeliyaan danaha dadweynaha kana fogaadaan markaasi hadallada iyo ficilada markaasi horinaya rabshadaha ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wakiilka arrimaha dibadda midowga Yurub ahna madaxweyne ku xigeenka Joseph Prol ninka la yiraahdo waxaana is soo taraya digniinaha kala duwan ee markaasi loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geesta kale safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ninka la yiraahdo Pam Feder ayaa isaguna ku baaqay in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyadoo lagu jaangoonayo heshiiskii 17-dii bishii Sebtembar
labukuni labatan kilugu gare muqdisho. Safirka oo adkeena iyo farreen ka timid beesha caalamka ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in ee wada hadalada kaliya ee markaas iyagu ahiin kuwa looga gudbi karo marxaladahan adag isla mar ahaantaana ay markaas waajib tahay in madaxweyne farmaajo uu leeyahay maamul goboleedyada madaxda waa inay markala si degdeg ah u kulmaan heshiiska dhuusama reeb hormar ayaa laga sameeyay wadar ogolna waa la gaari karaa waana in la sii ilaaliyo badqabka iyo xasiloonida dalka waa in sidoo kale la iska ilaaliyo in qolo gaar ah ay markaasi talaabo qaado ayuu yiri safiir Pam Feder war saxaafadeed ay markaasi beesha caalamka soo saartay ayaa lagu dalbaday inay si degdeg ah u kulmaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe isla markaana ka arrinsadaan xaaladda xasaasiga ah ee lagu guda jiro sidoo kale safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Danjiro Jom Donald Yamamoto ayaa isna adkeeyay fariintan wuxuuna ugu baaqay inay isku yimaadaan markaas lana yimaadaan heshiis doorasho oo horey markaas loogu socon karo arintan ayaa imaaneysa kadib markii uu dhamaaday madaxweynaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi oo murashaxiinta mucaaradka ugu yareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa hadda noqotay mid xil hayn ah sidoo kalena labada aqal ee baarlamaanka ayaa waqtigoodu dhamaaday dhamaadka bishii December ee sanadkii hore markaan daawadayaal waxaynu eegaynaa maxay beesha caalamku ku diiday tala soo jeedintii midowga murashaxiinta ee dhismaha gola qaran oo markaasi kumeel gaar ah oo markaasi la mid ah in madaxweyne kumeel gaar ah dalka uu yeesho beesha caalamka ayaa markii labaad si toos ah u diiday tala soo jeedin ka timid midowga murashaxiinta xilka madaxweynaha oo qoraal ay soo saareen ku soo jeediyay in la dhiso gola qaran oo ka shaqeeya doorasho dalka laga qabto golaha ay soo jeediyeen murashaxiinta ayaa markaasi waxa uu ka koobnaa gudoomiyasha labada aqal ee baarlamaanka madaxweynayaasha maamul goboleedyada wakiilka ka socda murashaxiinta madaxweynaha iyo bulshada rayidka ah iyagoo iska dhex dooranaya gudoomiye xilkiisu wareeg yahay yeelanayana markaasi qodobo si loo dhameystiro heshiiskii 17 December 2020 beesha caalamka waxay ku adkaysatay in la sii wado shirki dhuusama reeb 4 waxaynu ku booriyeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka inay heshiiska gaaraan doorashada sida ugu dhaqsiyaha badanna iyaga oo markaasi soo hadal qaadin markaan saameynta siyaasadda waa beesha caalamka xogta la helay ayaa sheegaysa in Mareykanka iyo Ingiriiska ay hormuud u yihiin in heshiiska lagu koobo madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada iyaga oo doonayn in markaasi hanaan ka baxsan dowladda waqtigeedu dhamaaday doorasho lagu qabto taasoo keeni karta in xaaladda ay sii adkaato ama ay farax ka baxdo iyadoo hadii la qaato talada murashaxiinta ay sii kordhayaan dhinacyada isku haya doorashada oo ay hadda xal ka gaari waayeen lixda mas'uul ee kala ah Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed talaabada u hartay beesha caalamka ayaa hadda ah inay culays kama dambeys ah markaasi saaraan Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayna ogolaysiiyaan in heshiis laga gaaro arinta gobolka Gado ee darteed u fashilmay shirkii dhuusama reeb 4 beesha caalamka ayaa hore iyadu waxay markaas u diiday tala soo jeedin uga timid xubnaha murashaxiinta iyagu markaasi doonaya in doorashada dalka ay waqtigeedu ku dhacdo waxa ayna ku baaqeen in maamul goboleedyada ee caasimadaha kaliya laga qabto doorashooyin magaalooyinka kalena markaasi laga gudbo ama wala iska dhaafo taasi oo meel kaga dhacaysa heshiiskii 17 September markaasi Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyagu dalka ka jira ugu dambeyntii hoggaamiyasha murashaxiinta mucaaradka oo ugu horeeyo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed waxa ay markaas iyagu sheegeen in madaxweyne Farmaajo ay muddadii ka dhamaatay waxayna ku tilmaameen nasiib darro inaan lagu heshiin qaabkii doorasho ay waddanka uga dhici lahayd Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee dalka ayaa sheegay in aan markaas la aamini karin in madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Farmaajo uu dalka ka qaban karo doorasho sida uu hadalka u dhigay dhinaca kale waxa uu sheegay in ay mar waliba ka digayaan hadii ay yihiin midowga murashaxiinta ee mucaaradka in markaasi dalka ay ka dhacdo muddo kororsi taasi oo dib u keeni karta dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid aad u kacsan iyadoo mar walibana laga cabsii qabo in gacanka hadal isku bedo xaaladda siyaasadeed ee cakaran ee dalka kadib markii lagu heshiin waayo doorashada dalka ka dhacaysa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dalka hoggaamiya waqtigiisa waa idlaaday
oo markaasi na 8 February ayuu ka ka xaalad saq dhaxe waa habeen hore ee wixii markaasi ka dambeeyay waxa soo baxay warar kala duwan oo ku saabsan markaasi xilka uu hayo madaxweynaha in ay sharci tahay iyo in ay saahayn iyadoo aqoonyahanno iyo waliba sidoo kale dad sharci yaqaanana ay sheegeen in madaxweynaha uu iminka wixii ka bilowday yahay madaxweyne xilka si haya balse aan la dhigi karin madaxweyne sharci ah isku soo wada duub xaaladu iminka waxa ay maraysaa meel aad u adag iyada oo lagu baaqayo in markaasi shir la isugu yimaado beesha caalamka ayaana ugu horeysa dadka ku baaqaya in shir kale la isugu yimaado si heshiis degdeg ah markaasi loo gaaro wadaan wararkii oo saakad kala socoteen xulashada wararka waa inaga inta intaan markala kulmi doono nabadgelyo.